soo dhawaada, dhamaantii soo dhawaada meel oo joogtaan ba. Shami soo dhow wax alliya waxa laysula harayaa caawa ma jirto, wax alliya waxa laysula harayaa ma jirto. Dhulgariir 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 weyaan caawa. Wax walba waan sheegaynaa, wax walba waan sheegaynaa adeer, wax walba waan sheegaynaa. Inantay hooyadeed haruurka tuntaa, iyana horay haadiska u barataa. Xeebta Jibuute laga xaday, xeebta Jibuute laga xaday Soomaali baan caawa ka hadlaynaa. Macal waan ka hadlaynaa, wax walba waan ka hadlaynaa adeer, waan ka hadlaynaa. Waxa weeye waxba waa la dhaaf waayey, waa la dhaaf waayey hablihii saldanada lacaaya, hablihii saldanada. Inanta qul ee saldanadu waxay u dhigantaa ma taqaanaa? Hash hal qul oo inanoo saldanadi beelweynta garxajisi ka mid dhigi waxay u dhigantaa boqol hablood oo samroon ay u dhigantaa, boqol hablood oo samroontaas waxa dadkaa la sheegayay ee masaakiinta ah ay u dhigantaa. Sheer Gareeya, Sheer Gareeya, caawa waxaan ka hadlaynaa naagtan baan ka hadlaynaa, arrinteeda iyo ciyaalkan ay soo diratay. Caawa halkan gacanta baa xoogay wax igeera gaadheen laba xun oo magaraansaayay Alkuristaal lay soo diray. Labadana waan ka hadli doonaa arrinta wixii ku dambeysay iyo qaabka wax u dhaceen. Soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada meel walo joogtaan, soo dhawaada. Aadna waa idin salaamayaa jagandii soo dhow barnaamijyada bejishka nagu tuura. Waxa weeye adeer, cid walba taariikh bay leedahay, cid walba taariikh bay leedahay. Caawa Samaroon inay ku faanto aqoon-yahannimo, aqoon-yahannimo inay ku faanaan waa waxaan sugaynaa, waa waxaan sugaynay. Waayo ninkii ugu horreeyey the first person, the first Somali person ku biiray Hartford University, the first Somali person joined Hartford University is came from, wuxuu kasoo jeedaa Garxajis, gaar ahaan Cidagale, Xuseen Tansaaniya, Baara, taariikhda Baara. Ninkii koowaad ee jaamacadda Hartford magaraansaa galay ee Soomaali oo dhan, ummadda Soomaaliyeedan wada jecel oo dhan, ninkii koowaad ee Soomaaliya ee galay wuxuu ahaa nin Garxajis oo Cidagala, Xuseen Tansaaniya la dhahda. Labadan aad iigu sheegaysaan professorada ee wax matarayaasha ah ee tuugta ilma samatarna, iyagaaba qiray inuu ahaa qofkii koowaad ee magaraansaa jaamacadda Hartford University galay Xuseen Tansaaniya. Iyaga ammaanaya aqoon horta halkaasaan ka taagan, aqoon halkaasaan ka taagan. Saldanadna cidii ugu faani kartaa mesha waan ku soconaya, waan ku soconaya, waan ku soconaya. Naagteen ilka badan iyo waxay soo diratay caawa kabahan la dulmaraya, kabahan la dulmaraya, iyo ilmo qulunqaraar iyo ilmo xaaraami oo dhan, iyo ilmo jawaabiis oo dhan kabahan la dulmaraya, iyo waxaan la dhalin, iyo kuwa magaraansaa naagahooda magaraansaa ay iska fureen ee ka yaaceen markii ay leefka ka bixi waayeen, ay naagtiiba weyday wax magaraansaa ay hawsheedii iyo magaraansaa qabta ay ka yaaceen. Waan ka hadlayaa 15 inanoo yar baa isoo jawaabay. Qaar waxay leeyihiin inamada la keenay meesha, hooyey hooyey, qaar laba macalay keenay caawa, qaar kiribadoodii iyaguna qof makhnuud ku sheegayo ood maqlaysiiyeen baa laga keenay. Waxaa laga keenay magaraansaa naago rag keligii oo Garxajisa kaga cabaadiyay keligii. I'm only one person, hal qof. Qof kaloo Garxaji soo hadlay ma aragteen, ma aragteen qof kaloo Garxaji soo hadlay? Wallaahi billah arrintan waan ka hadlayaa, arrintan gacanta waan ka hadlayaa caawa. Laba xunxun oo magaraansa Alkuristaaba lay soo diray naagaha ka dambeeyey, shurqool bay ahayd, waan ka hadlayaa. Buugiina halkan uu yaalaa, taariikhdoodan soo fanfanay. Reerkan la leeyahay magaraansaa hunu ayaan caawa isu leenay, aqoon bay ku faanayaan. Ninkii koowaad ee jaamacadda Hartford University galay yuu ahaa Soomaali, yuu ahaa Xuseen Tansaaniya, yuu ahaa Xuseen Tansaaniya isu, waa kuma Xuseen Tansaaniya? Ma taqaana cid wey ma taqaana? Aqoonsad u faanta beerilay baa tahay, ilkuhu intaa dhaadheriina. Waxa weeye arrinta waan ka hadlayaa, gacanta mid xunoo ilka dheera ayaan dee feer ku dhuftay, waan garay, si xun baan u garaacay. Arrintaasna waan ka hadlayaa, iyo raggaas halka iminka joogaan, iyo magaraansaa qaabkii loo qabtay wixii o dhan ka hadlaya, iyo magaraansaa CTT kamaradda magaraansaa qarsoon ee meel walba taala, street walba oo lagugu soo weeraro bay taala kamaraddu, Yurub, America, meel walba CCT. Meeshan caamika ka hadlayo way ku xurantay, waa la ogyahay action ka sameynayo. Waan sitaa alaabtayda caawa, waan sitaa, waa diyaar baan, diyaar baan.
وان بلابيا وان بلابيا مكان بلابيا حوي صمرهم وحيسك علميش يريرك هكلا هبرت على فتح انت واحد ليه وحيسك علميا مجرته وانا كهل دونا ارين تسوي العضي عاو فيت كي العضي وانا كهل دونا سيدو مقرانسا يقرشو دعي يورقا شاركي توغان وحاسو دوان كهل ليا وان بلابي دونا حوي انا قد يصمرون ايو هبرت على ايو حوردان هدي صورة عام فتح لمان هذه صورة عن وح اللي وحيق قاضيا مجرته سيد الدمير كان فولي سيد الدمير كان فولي وأنا دقر شو ما وقت ويجي ترتاع شرقال كولي ويجي تري لكن نين أديار جروبي أو أقبان حي وحول بأق يا نين جيلة صدح وجايك باني صعدك فررت إيه تورت صدح بجيلة وجايك صدح ترى صدح بجيلة وجايك مكرتي ولا يستاقي ما قرتي بركا وحوي وانو كهلينا هذا وانو كهلينا عاوة وحالية وحن ريبانينا ما شرتو ولا الكبضان ولا مد قيشة ولا مد مخبارات كوشرته ولا مد قبحادة ولا مد مقرانسة فيديو يدي دي يوردان تمشي دي وحي يوردان هذا والله كهلية إنه ما يربي صدر ستسوما هايقو labada qolaan ka hadlay loo inama yar bay soo dirsatay soo ma kilibadoodii waan la wada degay waan haystaa waan soo dhigay ku caaw dhan hooyada hayay qaarad rag iyo dumar waxay yihiin aad garayna hooyada haya ayaa magaranaysa maca la soo dirsaday yagiina waan haya kilibadoodii ku soo hanjabay wixii oo dhan waan haya ku soo hanjabay kilibadooda ee meelaha ingiriiska soo hanjabay ilaha waxaan maxkamad saarayna wuxuudii dhawaan la degay arintana investigation weyn investigation baa lagu sameeyay meeshana adar sharci baa ka jira kolba inay yaro ilkoysta ina soo dirato waxa liyo magaran saay qabanaya ma jirto nin biraha qaadqaadana waan jilciy labadii midna waxaan malaynay inuu fataxun haa midka kalena kulli waa samroon waa naagtaas soo diratay ilkaha badan leh waan ka hadlaya heesti abdiqaysna waan ka hadlaya ee waxa ku baxday iyo sheekada ku timid oo dhana ma ka hadlay adigu adar wax la yee ciidan ka baqan ilaahay baan ka baqdano ayaan dhalayba tiino masakiine oo beerilay aqoon bay ku faanayaan dadkii jaamacadaha ugu waaweyn caalamka Harvard University Cambridge University galay ayaa adar anaga adiraya saaduguna aqoon iyo aqoon baan leenahay aqoon xasiida salaacuna taqaana ilka dheer ilaa ilka dheer waxa la yee wax kala naf caawo 15 nin bay soo jawaabay 15 nin ba kaliye Facebook qaaq ka sii Facebook adar anale Facebookan ma wada joogino Facebookan mawlid baa looga qaxaya mawlid oo nin laan dheera oo banaan degay oo libaax san ka taabta ayaa looga qaxaya jirjiriyo waxa ma joogiyaan iyo in yaro aabaan lahayn oo leley in Djibouti baa la dhaadayo ee magaran saay bihi Djiboutawi leleeyahay oo ninka dhalayna uu yahay nin garxajis horta ninka nin garxajis aad dhalay waa garxajis bal habar jacal in ka anaga Ilyas la sheegay jooga Jarmalka naga haysto iyo kale waa la arki doonaa garxajis hadaan
inay naga haystaan one single day inay naga haystaan waa la arki doonaa way waa inaan kaygo biyahaygi anaga ka dhalay ka kale garac aanu maam dhalin ee samane wax dhalay maalina wax sheegtaa Muuse Ismaaciil ee garxad subu maalin sheegtaa ku soo gabada maalin barreer buu sheegtaa laakiin kaas anuu maam dhalin ee masamanu sheegtaa marba wax buu sheegtaa kaas ka halkan jooga ee Faransiiska ila jooga kaas cid dhashay anuu ma garanay laakiin kan kale Jarmalka jooga waxaan ku dhaaranayna inuu abii ma dhalaysaa la ogaa im garansay anagu aan dhalnay anagu ayaa dhalnay kaas oo caawu cid magaransa naga qaadi karta oo ilaahay leeyahay ma jirto cid naga qaadi karto ilaahay leeyahay ma jirto no arinta gacanta waan ka warramayaa waa ka warramayaa arinta gacanta waan idii sheegi doonaa waad tusi doonaa inta wax yihiin waa ilig moogta ilig waxa weeye ilig marka aad ku dhufato nacasko dhan waxa weeye ilkaha dhaadheer la waa qof aan deelkiisu boysina weyn waa boysin waa ilkaha maaragtay qofka markaan iska cadayan kan Jarmalka jooga isagu haaruu leeysaa dumarka haaro ayuu leeyahay wuxuu garan waayey qolooyinkii magaransaayey for livingka ama magaransaayey dawooyinkan ama waxaan dee qolooyinkan sheega magaransaayey brodhogyadan magaransaayey qofka nafaqeeya in loo doono weyn kaasoo magaransaayey waxaa la sii weyn waad soo qabanayaa waan bilaabayaa amiin shabu shirinaad waan ku salaamayaa waan salaamayaa dhammaantii waad salaamayaa gacanta niyo waan ka warrami doonaa gacanta oo ka warrami doonaa futaxun iyo waxaa magaransaayey soo weeraray ilaa wax kale ma hayaane wax kale ma hayaane iyo waxaas dee meesha joogay waxaas dee waxaa jarjarka ee afarta cuqdadu hayse ee laysu geegeeyey weer moogta oo reer sheegta reer sheekh saxaaq waa sideed nin afarta cuqdadu hayso ee cuqdada la tirmi waayey aan reer qura sheeganin iyo waa samaroon waa labadaas weyaan waa labadaas inamadii markaa shan waa halkan lagu wada jawaabaya dhammaan tooshan iyo tobankii waanu jawaabay caawa soo dhow okay maasha allah raggii muhiimad waxa weye raggii ma la hayaa gacan lagu hayaa batrinta baa lagu shay gacan buu hayaa ilaa yowmidiin laysku haysta waxay tahay iyada lafteeda la isku qabsaday ka waran naagta ka waran wallahi hadda horta kaxay oo niyahow waa iska hurdibay niyahow muhiimad waxa weye horta intaad noo faahfaahin qaabka nimanka ay kugu soo warareen ayagu markaas noo faahfaahay laakiin muhiimad waxa weye dadka ma la hayaa horta ni waa la hayaa haa booliskan u dhiibay waanan garaacay magaraansa waa labadiiba waa lahaya inkastoo mid kale laba nin bay ahaayeen sax ka saddexaad laakiin waa isu meesha kamarad baa ku xidhan oo waa la arkaya waa la raadinaya kaas saddex ayaa laakiin saddex ka kale laakiin waxa weeye isaga waa cararay laakiin labadan kale magaraansa waa meesha daddaa marayay labadan kale waa iyaga waa magaraansa waa lahaya guryahay tageen baa lagu soo qabtay niyow aniga hadda kula hadlaya kama saaxan ilaahay hanjabaad iyo balaayo iyo wax isoo wacaya iyo wax dhahaya gabar baasaan iga farxumayseen gabar baa magteeda qabtaan gabar baasaana cidda loo samaroonka runaantii kulli leefe soo galeen iskada aniga waxaa jira dad mas-uuliyiin macal weliba oo mas-uuliyiin looga garanayo samaroona oo socay iguna aan duceynaya macnaha igu haysto macnaha inaan dilnay gabar waxay ka dilnay macnaha oo waxa weeye gabar magteed aan galnay qof aan dilnana garan mayno iyo waxa aan dilnay niyahow xilligaana joogo dee baashu gacanta tagtay cidna waxba lagama xog badna sargaal baan ugu ahay halka wax raan uga faa'idaysto inaan ahay sargaal oo wallahi been sheegmay wallahi koorso toban koorsan qaba aniga askari baan jiray waxa weye kumandoosa ilaahay wuxuu soo baray waxa jira waa dadka sida loo dilay soo loo sooxiyo iyo maxaa waxa weye ilaahay baa tahay baray oo waxa ahay sargaal baan ahay dhamaystiran toban koorsan qabaa waxaan kaga faaisanaa beesha samaroon oo waxa weye intaan isoo wacaysa war anigu odey soomaaliyeedna waa ahay toban waxa weye koorsana waa qabaa waxaweye balaayaga soo gala xaafadda soo gala war naagtini waxaan waxaan rabaa cawan inaan ka bixi waxa weye hanjabaadi u dambeysa wallahi bnjabaadiudambeysaaabiwaxaweye hadda aamuso wallaahi oo billaahi oo tolaahi kuwa naagaha naagu dhahan waxa weye jooga
إنجليز سؤالي ناقه ناقه دل عوش وين لي الناس سهوا وين ما يسمع قاني محمد قال نبي إن نبي ناس وين والله لا نبي ناقه ناقه أهلا إما ضفات هذه أرجوس هو وكل يدي أنا كلمة وص يدي الله يرشي ولا سوري ما ور قريت أنا ما مغرب قريت لك هو يدي يدي الله يرشي أنا وص ور ميت أحسن بقى سوا عيب ميت بقى ما سوا فكر ناس وين وين ميت ناس وين تشوف بالك إنجليز كونول وحب عند عوني يا بقى سمرهم بأنها أيوة أقوم بعلينا هاي أروح أقول لنا هاي معناه النجا عليه ودن كيوروب أقوم أقوم تلا لو محيوا لنا ساوي نص اي دليل وين كفار وامي كلا كفار واحد من دو فين إيه عليه إيه والله دلوي معناه إيه دلوي أنا بلا واحد هو غالي والله بالله والله أنا مغل أنا هذا مغل صار مزاج نسوي يحوي سمر ما سوى وانتو سمر شرع فتال فتال وراح راح راي سوى سجونين إنك تسكون سوى ناكتك ود من يجيب فكك صوعي فتال يفتال كل راي صح كسعو هذا كوشي جا مريا غفل لها أنصر نقول غفتنا الكعب بطن الكعب بطن هذا كوشي جا الكعب بطن ناكتك لها الكعب بطن وحبك خلين شيء لك هذا كوشي جا معنا أحيد الكعب بطن الكعب بطن نقطة قبا با كينيا نكال قبا كينيا اسكو برتان ناكتا نقول شو كينيا ناكتا هذا رنتو قاعدين معنا كين يقولش وانقر ناكتان قصع واحد المهان المهان أي الشيء بس فاهم مغرني هو حلا بقري أنا وحلا قرر منه وقال معناها واحشون وحان طب والله اديها وحسار يعني مغرني معناها اديها وحساري وحد ضبوري ما أهم واحد ديبر وحبت ويا اديها رهيب صار مير فهمت أقول واحد قصع قصع أنا صح فهمت أقول واحد يا اديها وحسار مير وحان ده صار منه مجبل معناها ضدك واحد رابطيني بلنا قوية بوتين وقوية يعني واحد لكن حليان يعني. ما يمغل صارت نيو اني و و و كفار ما غوحل ده كم غلط كفار بيقول عاي ده كفار ما هو غبا سكر عاي حلي انا شو ناكل الكعب بدن بنصر اي ناكل الكعب بدن يدونه رحت ولا وشي بتاع وار صح يدونه ولا ذاقية وحن نوروبي كنت مرة سعى كسعى هي ما فيديو نوحي فيديو الير فيديو نوحي فيديو نوحي عرفت برنامج كان فيديو هاي معناها عيب عاوز صوت عيب تعاوز صوت هذا صوتنا طيب واحد ربع ان فيديو هاي هذا صار سلام وركو هايو اه واحد قاعد صوت فيديو واحد بدل ما غيرنا سي اه واحد غيرنا مدب بدل ما غيرنا سي انا شاكلهم وفلان وحا سيدي لكن اه واحد واسمه ناس واحد غيرنا شاكله قصوا ناكت شاكله فيديو شاكله ناكت هذا قصوا فيديو انا واحد ابغى هو يدو يسمع رد بكو يالي لله والله شد ما انتو ما اكتب قصوا ما اكتب ما اكتب ما اكتب ما اكتب الكهف بدل صح معناته الكهف بدن فكي وحلاص ومصيبه لو صدر فنك ومصيبه معناه وقف مصيبه او فنك لو صدر عشره قسطره يا وان قرتي صح ضدكي معناها ايضا معناها فنكي ولو صدر فنكي مصيبه لو صدر ويكون بالكويت حاخذك خلدني وان قرتي وان قرتي وان قرتي صح وحن سوق من دونا قف كلا سوق من دونا ان وحوي يوار كورهم دونا انتو سوق دعدي وان كورهم دونا هل قف بان سوق من ايا واصحابتي ماشي كوتشر تاه كدي برامج كان ايدين بلاوي وايو ان وحوي مقران ساي ان سمرون ايو خبرت علو ويلي جود بام جراس هاي انا لكذا كم يسجل اي اي بس يس بوس عارف مين وين مولو سوبر هو مقدر كبح كبح هي والله يركب تقني والله يركب ما هو واسع لا واسع لا واسع لا شو مالت صح واسع لا نيو اذا جاي سو ان واحد كل شيء يا ناكتن بس ترد ده ان دقن كحل له قبل جاي سو جاي سو gabadha Soomaaliyeed ee miskiinta ah ee family kale ee reer kale intee u tagtay reerkeedii ka burburisay oo afarti ciyaalka ahaa maanta waxa weeye abalaanta dhigtay dadka qabyaaladda ugu heelinaya ee waxa weeye meelaha ka soo booteenaya ee waxa weeye waxbaan saa yeelaynaa sharciyadan celinaa hadda sharciga haddaad celiso adaa taas lagugu haystaaba horta waa good point weeye inaan life la soo gashin sharci baan qof ka celinayaa waddan kee tahay wey adiga ma waddanki sharciga dhiibaa tahay maxaa tahay aqoontaadu marka hadday taas tahay macnaha sharci baan celinaya hadday aqoontaadu tahay waxba ma haystay hadday sharci baan celinaya hadday aqoontaadu tahay iyo waxa aa ku faanaysay adeer waxa wey adaa baxar ku jira fideogaasna waa la degsaday horta pointiga horta adaa lagugu haystaa inan gumeed ku dhalay midda labaad ninlaan dheera ah
oo garxad saartahay waxa weey Soomaali oo dhan baa u barbaadin kartaa cid wax ka qaadi kartaana ma jirto waxaan kuu sheegayaa Facebook kan muddo 2 sano ku dhow waxaa laga caayay maamo la yiraahdo maamo milyoon oo dad kalean isugu tageen oo ummaddii oran waxa weeye qof walba soo caayay dad ma lahayn miya waa dadkani maxaa loo caayay waayay oo looga celin waayay dadka waa iyada naagatan saqajaanta ee istubidada ee familka dhisan intay maaratay waxa weeye dhex gashay reerkaas baabisay oraa maanta in laga hadlo oo laga qabtay ahayd waxay ahayd maanta in ummadda Soomaaliyeed laga celiyo ahayd waxay ahayd in laga dhiidhiyo laana reer baa dumisay nacalad Allaah kugu ride may maqlaysaa sifican ha marka waxa weey guntaan guntu wada dhashay ee life ka soo wada galayay wada qaabka daran leh dad baa sharci ka celinayaa ku haya gaarigaygii baan ka soo dego hadda waa intaas yartaa lugeynaya marka highway baan goynayay waxa fulbixino badan weeyaan calaf iyo ha ha may maqlaysaa marka may maqlaysaa ma dhilo weeyaan sax marka naagatani naag dhaqalna ma ahan waa naag quruntay oo waxa weey wixii u soo hiiliyana kaalay naagta siilkeeda miyaa leedahay nacalad baa waarskiin ku taale naagatani wixii doonaa fuulaya wixii gabadha iyada milyoon baa 1 sano 2 sano lacaynay oo kan bidaarta le ee Faransiiska kula jooga caayay oo wacalka ah oo inagumeedku dhalay ee waxa weey naasaxale ah oo kuwa badan caayeen oo dadka dhan caayeen maanta ma aragtay in naagtan dhaqanka xun la meesha ummadda laga qaban lahaa oo dadka la dhihi lahaa warnaagatani waa waxa weey dhaqan xumay wadaa reer bay dumisay baa qabyaalad loogu adeer qabyaalad cidna laga badiyo wallaahi billaahi inaa qabyaal naagatana waxa weey 24 hours waa la caayay hadda hadda ka baxay anaa soo gelaya anaana karbaashi ayadii hooyadeed way maqlaysaa waxa qaban kartaa iyo hooyadood Midalawad, idagayso, korkaaga citaaban, war korkaaga citaaban. War 17 ninba caawo. Armay maqlaysa. 17 ninba. Kaliya. Armay maqlaysa korka. Ay qaday soo dirsadeen oo ilkaha jabiye oo boos u dhiday, waana la tarxiilay. Meesha uu yiri anaga ka tala, anaga ka tala garxaj. Korkaagana citaaban karta malahan. Madaxiisa cid ka digi karta ma jirto. Waan sawiradiina waan dhigay, waan u diray. Balfiri, oraa balfiri. Xiniyeeyso. War qabyaalad darteed wixii boorama ka dhacay waa ogeyd. Ululul wala soo dhaweey. Waa dad nin naagtiisi soo dhacday. Nin naagtiisi naag ka soo dhacday. Baa waxa weey caleema lagu soo dhaweynaya. Ruux dhaqan xuma. Ruux maxay aan dugaag baa wax. Adeer gacal iyo waxa weey meeshan jirjiraac lama qoro. Ku noqo waxa ku noqotaa habeenkii dhaweeyday magraas ay ka hadlisay Raxmaroos. Ka arintii ay ka hadlisay ka hada. Naagtan ka sheegaysa. Raxmaroos waxay tiri waa qaysaa waxay tiri Nairobi baan isku naqaanay may faantay sax waxay gashana maartay waa la yaqaanaa bay tiri waan gartay libaaxa may maqlaysaa sax wajigaaga waa la arkaa wajigu qaranay ninka ku wasay Yurub ku wasay walaal anuu qabow baa jira adeer waa la karbaashiya ayagii hooyo may faantay si wanaagsan marka ina gumeedkan hadda meeshan wax ka qorqoraayo ee waxa weeye waxbaan dilayaa iyo war adiga kale waa la yaqaan fulay waxa taa cararaayo labada lugood maartay furayo darbaaxa ku dhacay wallahi waxa weeye kala hiidan guriga xiniya wax ku dhisan xiniya wax ku dhisan maba ka ninka uu cilkaa samaray maya aninka amir ninka joogaana dhageyso garxad baa dhalay oo biyo iyo kaas waa biyo ninka ninkan amir ninka la leeyahay waxa weeye horta waa dhaqan xumuba yaqaanaaba waa nin waxa weeye iska fulay ah oo xaafad isaga jiro wax allaaday wuxuu qabtana aysan jirin ma garad waa gartay waa drop out nolosha ka dhacsan oo fulay ah mid aad faan buu la soo galay hadda markaad ka baxdo soo galaya bal aanu waxaan ka arkay waa ciyaal moogta ciyaalku waxa weeye dadkii waaweyn bay ku daydaan hadduu isku soo tuurayaa soo dhaaranaya anigu waxbaan dilaa waxbaan kaasoo kale waa fulay dadku ma bartaan waa yaabana marka waxa weey naagatani waxa weey dadka ummadda waxa weey waa in fidmada la fiiriya wariyaha reer dhan bay dumisay wariyaha waxa weeye 4 ciyaala oo qurux badan nin dhalay oo gabar Soomaaliyeed u dhashay oo maskiina oo dad ka dhigtay oo soo caansaartay oo waxa weeye ku dhashay oo wax walba usoo maaratay oo dhageyso oo wax walba usoo samaysay oo dad ka soo dhigtay baa maanta waxa weey naag xun oo qabyaalad uga kaxaystay in adeer war fidmadaas ummadda Soomaaliyeed waa inay ka hadlaan ummaddu waa inay ka hadlaan reerka la dumiyey ee fidmada loola tegey maanta haddii maanta ay marka reerkaas ninka kala tagtay berrina waxay kala tegaysaa waa ayo ayada lafteedana siduu kaga tegayaa
meeshu ila maadaama maanta laga awatay reerkaagi ninkaas maanta adiga awatay bari ma ku joogaya adiga soo naaxa kaalatiga mayso aqliga iyo maskaxdu waa inay shaqeysa aanu ku sii dheeraamay waxaan leeyahay guntan meelaha ka dhaardhaaranaysa ee baqda ka haysa yaa adeer waxa weeye mawlid dad iyo dad buu leeyahay waa nin xiniyuhu intaa la eeg yihiin oo geesi ah waa geesi waxa weeye xiniyuhu intaa la eeg yihiin adeer waxa weye garxaj meel buu waa joogaan haddii laba kuu timaado toban baa la helaya haddii hal nin tahayna hal nin hadday tahay iyo laba nin waa isaga filan tahay waa xoolo kuwan habar jeclana waa langaab langadho hargeysaa lagu gubayaaba iyaga meel walba gubayna dhammaantood marka geesi baa tahay barnaamijku waxa weye sii wad asxaabta kalena soo qabo aduu waa jira hawl yar baan kala tuurayaa adeer waxa weye hawshu waa soconaysaa adeer fidmo yaan la isugu eexan waxa weye dumarka facebook gabadhii lacaayo dhan ama ha la wada difaaco ama wixii qalad qofkii qaldana qaladkiisa la sheego laakiin waxintaasoo sanaa lacaynayay oo laaflagaadaynay hooyadiin iyo dhiladiin dhasho wase ftada ka wase macalaa waalidkii ku yaalay laba sanaa caayese tuyeris baa caayese horea hooyadiin annagaa wasne markaasaad caaca hadda meeshaan kasoo leedihin u yahay guntu wada dhashay war waa ku salaamaya aboos aad baan ku salaamaya hawshaadaadheer gunta bariga burco iyo caawa waxaan ka hadlaynaa iyo magaraansaay gunta ay tahay magaraansaay lagu sheegayo waxaan soo qabanayaa nin baan soo qabanayaa ninkaa soo qabanayo aan siinayo waa inuu markiiba magaraansaa galaa barnaamijkana dhammaantiin boqortooyada sii sheergareeya waxa weeye labadan gumood ee isbiirsaday caawa ayaanu ka hadlaynaa aan ka hadlaynaa dadku aad bay ubadanyihin aad bay u badan yihiin waan soo qabanaya ninkaasaa soo qabanaya gunta guntu dhashay iyo naagtan xune khamriga cabta ee qaysha ee dulliga ah iyo waxa u doodayo dhanba haddaan yurub wixii lahay anaga soo dhow soo dhow wallahi waaba yaabanahay se wax ku gaarin abti se wax ku gaarin niow waa ilig bay galay feerkii dhowr feer ayan ka gaargaarsiiyey markaa ilig bay galay labadii ninna waa xidhan yihiin markaas ku soco ku soco waan ka hadli doonaa arrintu si u dhacday laba ninoo lasoo dirsaday ahaayeen markaa waa si fiican baa loo garanaya labadii ninna waa lahayaa kiiskiina magaalo yaroo dhexgana ka imaadeen ha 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 si fiican si fiican marka arrimo badan ka hadli mayno lakin hadda soo ma xirno okay haddii xirayin beel lama faday horta mid baa waxaa rabaa mad somaliyan iyo hooyada baan taxiilaya dadka waxyaalo badanaa ka qaldan ma fahantay halkan yurub aa laan faadaday maahan africa a ka imaateen maahan qof inaa kumaahan inaa gacan u qaadin dabadeeda kamarad baa ku xidhan gud baa halkan ii yaalla wax walba waan haystaa ma garatay markaa ku soco inaad ku soco naagtan iyo arrimaheeda marka dadka waxay u haystaan waxay u haystaan in africa jooga ma faadaday in africa la jooga loo haystaa qofka inaa loo tago ku soco waana ribood gareeyey dhammaantoodan ribood gareeyey kilibadoodiina waan soo dhigdhigay meel walay joogaanba okay ninkaas waa ka gogo ayaaban filayaa khadka ka xun balaaya kusoo wacayso markaad lifesas kusoo qabsato waa la yaab sax ku soco ku soco ku soco libax boqortooyo samaro murusadaa tee ku soco nin murusada libaxaa tee cid labada reere waxaa rabaa cunugka caloosha weyn horta mid baa ku sheega midka caloosha weyn loo halkan ku jiro maantana isoo qabo isoo qabo ku hayo calaacalaayo niba ku soco midka xunka caloosha weyn loo hadda meesha kasoo calaacalaayo oo niibaal ay leeyihiin waxaa rabaa war xmeel buu ha midka xunka niibaal meesha ay leeyihiin oo kasoo calaacalaayo uqsima billah anaa ku imaana adig ma fadadi adiga xabar ku soco libax ma fiican astaa meesoo joogu u imaada ma fadadi laandheere banaan degaa wiil awiya o dhalada ahay ma fadadi qof aan lafa ka baryaaya ma lahan ma fadadi nin xaniyo lahaan ahay waxaana halkaa u joogaa waxay tahay dadkayga markii la caayo qofka caayo inaa aflagaaday wax ka sheego ma fahantay markaa leedahay halkaa joogtaa kugu imaanayo waxaa sheegaysa uqsama billah anaa britrin soo qaadanayo anaa britrin soo qaadanayo anaa halkaa joogtana kugu wasaayo nacladdi ku dhasho wase calool buurane waruwaxaa nacladda wallahi haddam qofkan dambe soo wac blogaa saaraya warbaxa baana soo wacay dad baana soo wacay marka midka caloosha buurna ilmaha soo hadlaayo midka xunkaa qaniiska xunkaana waa arkiisa umalana xale soo hadlaayo farasiis kula joogo asoo idhahayo ka cabow k
كعبو كعب أو على علايو أو أو بسم الله ور حيوان حيوان دلوا دس كان دس كان وحمية قانا ميد حنا وح أركا ما أنت إلي سبرع إلي ينو دبض دبر الشيء أو دبيز سبناك سوري قاعد عرديز أو أو معناه ماشان سو السب أنا نجاي وريد دس كان وح خمسة ثمانية مية دس كان وح خمسة ثمانية مية كاسو أجر حد سيرادر كاسو ثمانية مية ورينو وح خمسة ثمانية مية دملها كوس عمير لبض النك رسيح حنا عي لكن كاس قرع عنو وان دلوا يانو إبى هبرش على نجاي سمي سلمها يقع نجاي دللي كوس عم تبوتاوي كوا كان عارسين كان عارسين كوا كبر على كلام قرناي وعلدي كبرعت برعلى رانا قاعد اللي وحوي تبوتاوي مو دللي عنو كحنا جرنا كشواش حيوان حيوان والعصو قمري عوي الكلوستات كبريت بيطلق والله هدي عصو هذا شو وارد كذا لو ذاك فيديو والله بالله هذا قمري عوي أمبريا كاسس هو يصير على أو وارد كذا لو ذاك أخت ما بالله بين كوشة جاي ما في عندك مركز سام ملاح كسر على على سام ملاح تؤمن إنت هذا المعاني مركب وحنا سوق من الساحتك سوق أبو أذبح كوس سلامة هذه أصحاب هالك أبو سلامة أبو سلامة أبو سلامة أبو سلامة وانك هذا يا أنت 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 قعدت يو حواك هذا يا فوسكروت بربوس بروح بدن عن قرينا هنا وحوي وحلقري ويان وحسوق بنا يا وحسوق بنا يا نوتي أدي أدو مهتمين بورتويدا مقران ساي ومت الصوماليات وان سلامة يا لكن قنت قنت ولا شيء لبده جمود أيام عاوه هالكنو فديا بلا تاريخ ذا إن سوغان تلحين إن أبوانا تلحين إن قويانا هذا وحا قويانا اللي إنانو ترين وحا سوقة مانايا لكان سوقة مانايا لكا سودو لكا سودو وحا قويانا اللي إن مجفتو وانكا كولي أقبرو فسيران لين ودرا شاعد كوبا دي هارفور ينفيست إنكا كباحي كرحة سوا أو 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 لباح ما سوقة كعا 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 كسعو كسعو لباح وان سوقة مانايا وان سوقة مانايا قلب كي لا هو أن جورع يا والله هذا ناقص والله هذا كله لان لان ديرك لان ديرك هو كم باتوصل له بلا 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 وروان جميل يا كسر جيل صدق هو يا جبه جيل صدق هو يا كسر يا الخير رؤيا مراك يا الخير رؤيا مراك عيتم يا أنا جيل كان يوحنا واحد كسر واحد كسر واحد كسر واحد كسر وانكرتي ما يا نوحا كان صعوني وانك وتوب العصتي يو رالاو نيو رالاو وحسين يا قفكا وكجاي قفكا وكجاي وحسين دونا وحسين دونا رجع ماشي كتير حسين دونا سودو تري محادك حسين قن قن دشوي ويانو كلا رمشني يتوانى بالله في القصوى قري ميدو حلا يراها حمل بكان شري إذا عد رهدي هرجيسة وحلا يراها النبيل فانت حويني وانى كان مقران ساي بوري بوري عنا أقونه وش يعني ورانا بقول كيف السجاش أنا دكتور ما عليك بقول أنا دبل ماستر إذا وإذا على دلي كسعوا تلي سلام سلام عليكم وعليكم السلام غير ولا لا من في عنتي أبو سلامي أبو سلامي أحوية غلظن غلظن يرى بيش محل هذا هيو يوحى السرعة محل هذا كسعوا أحوية إن ماذا يرى وإن ماذا يور فرضها وقول هذه التكسي قاعد كل رطي بلا أبوي وحوية تتبضنو oo qoladii berigii dalka barka la soo galay waa ku yiraay lagaga tagay meesha weeye marka qolada habar jeeday waxbay sheegtaan dadku wax weeye adigana waxa tahay in land dheero banaan tagay la yaqaano asalkiisa halkaad ka timid waxba la aqoon loo leeyahay marka wax weeye waxan leeyahay daadan garacow garacow ha garacow garacow umada ka fariista garacba tihid anagu waa idin qana reeb ruucaan nahay wixii dhalayna waa garanna dadkii diina dalka ma joogaan waddad kale xasuuqay laay weey garacbaad haydeen tagsigaad bad ku dhalateen buulid haday dukaar weedan aadade
Lai bilai tu lai lafal itu kosai bilai tu lai. Arab peti kara. Akhir 47 ye BM balas kerja sekarang ni. Ini kiri hoi di. Ha, wallah. Lesperi mayo, wahalai. Lesperi mayo, kalau tak nawa halai ya. Eh, melaka kakak kailan dise mauli dia wah lesu tuan lesara. Ada mauli tu wallah dere. Wah pukul tu, wah turu ku hal dia harui. Ibn hal dikerita. Sabarabah hal dikerit. عندنا الله ذكر بس واحد ترى نبه هرجيسلو جوبيا برتن دمانتين تان جليه ثاير بنتكو جوبيا أي هذا الشيء إذا كان واحد ويكون هونا ذانو وانا قلنا ده هونا ذان طبعا واحد رجع ليه بمشرته نين نين قارب واحد كلين والله هني كان موليو حكوا هذي شان طبعا دواقة سيرس كسطور وانا سيد دبر كوه هذي ورج سده رج وما هذي تقنا قبل جدنا عوان كه هذي يوحي اللي تكو حمين شيء ما يقدر موسى ما يقدر يا موسى وفقس عنا والله كسر هاي ما يقنا ما يقنا marka wax weey dad aqoon dheela maaha dad wax kuuri rag yar biyaqanaba wa dad khade wax weey meel lagaga dhalay meel aan laga reer sida saxarada loo dhigay xaarka sida xaarka loo dhigay waalid iyo ehel iyo idna male dawa garacda garac weey oo magarasa umada marka mawlid oo nimay qiimo badan ee wax weey inamadaasi garacda ah ee taxiga aad lagu dhalay taxiga aad baa lagu dhalay horta kan in kan jarmalka jooga wa ina jibuuto wa ninka xasan rax xuseen weeyaan ma garad wa biyeheni walaal hadan ciidanka carar annahay wa inay soo cilaa inanka wa inanka wa ninka xajsa in abihiina wala garanaya oo waxa mu dhali jirin nin rax xuseen burco jooga dhalay oo toosiga cad ku dhalay marka isaga wa soo cilshaneena wa inankeeni oo deemgaran safar daran noqday soo cilshaneena kan kale samaynay in engineer amir ee naagtiisu ka tagtay xarada isaga oo wiil soo cil ku dhalay kaasi ta kaasi far kooraba waxay uga tagtay ba waa qariisnimo qariisnimo ay uga tagtay maaha magaras ah ee asaga leftiisa carurta uu sheegaray uu dhalin ba haduu waa marka inantan iyo waxaan uu sheegayaan uu garmaayo ee qof asaga lagu dhuftaba tan muxuu ku dhufan ba asagii baa lagu dhufta qariisa marka waxaan leeyahay kaadire inta arigu aqoon kala no marhi waxaan leeyahay mawlid mana gaadhisid halkiisa ma gaadhisid waxaad qariis ba tahay qariisnimadaada meelaha la meeriso ama inkeer amir halgu jira ama futidi hooyada halgu jiraade basiro basiro ay adiga kale wallahi fudud hore taab ku yaa habad laga la dhacay ma la fakar la habad laga la dhacay adi aad murid aad baan ku salaabayaa qortooyo aad baan tiri ku garaa qurigaaga bkm ka garaa ila fataxanta meesha fataxan yaa noolan baan ku halka aan xagaasna ka shaqeynaa waxa kana ka shaqeynaa aad ma santay ka shaq way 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 wan bilaabay dadka qaar waxay leeyihiin mawlido in arinta bal ka waran caawa sheekada isoo abaabliyay wa ka hadlaya for security purpose سعيد waan ku salaamayaa soo dhow سعيد jaaydkii ugu weydaa gar xajis baa isagana soo qabtay waxa weeye fataxun iyo reer سعيد soo dhow soo dhow aad baa ku salaamay salaam qaliya waniga waxa weeye waxan ba guba gabagood ba dhamaantahay aad ma ka qaaday سعيد soo dhow walow ku salaamay salaam qaliya waan ka qaaday waan ka hadlayaa naag tarade waluqan ku soo sheegaya niman kale waxa lagu dhuftaa ba mid inta qabtoorta soo xun u dil waan garaacay labadiiba wallahi wallahi waan garaacay halkaas aan fadhiyaa macaw anigu dhowr baa luqunta jabiyo khalas aan balas baan saaray dib dambe banaantoodii sanqadhooda lama arag lama maqal marka arrimo badan arrimo badan fura security baar boos baan u qarinaynaa soo anaa luuqa kugu soo sheegay wax la dhacaysid la dhac inta la dhici karaysa hadhow adigoo dul taagan breeska ugu yeedhaan balaaskana qaada waxa weeyaan nimankan dad xushooda ma aha waa dad wax ee shacwe baqaan markaas eegoo sida tukaan marka tukaan mid ka dishid suxun u dishid oo baalaha ka raftid ma garan way isku sheeg sheegayaan ma garanaysa maqaaxiyaasha meelaha ay tagaan ay fagaaraha marka mid baa la dilaa suxuna dhiiggiisa la seedhiyaa hadhowna isku sheegaya rag iyo dumar weynay weynaydaasi gurayaan canjarada ay cunayaan weynay wey dhiiggu hawda ha gura hawda dhiiggi dalkaas ha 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 markaas marka adigu si professional ana kugu soo sheegay sidana marka waxyaalaha ay ka baqaan ana kugu soo sheegay luuqa kugu soo dirayaa baashi aad indhaha kaga shubi jirtayna wad baan kuulo ustariidada qabsaan wad qabsatay meeshaas libaax baad wallahi dhoot wallahi wal kugu soo dhawaan lay libaax aan bastolo dad waan haystaa wax kaga furay anigu ma joojiyo aniga dowladda oo istaashanay dalka Australia waxaan ku yiri wal waxaan waa dad jaasa waa dad xun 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 weeyaan waxaan jabhada la diyaarinay weeyaan shabadan waxaan u diyaarnay waxa weeyaan waa in imikaygana la shilalkan uu soo diyaarinay waa in lagu soo xirxiraa halka oo lagu jirdilaa iyo qoyskooda iyo waxay ka soo jeedaanba waa dad uskaga weeyaan naxariista ha tusina
وأنا حريصة توصل نح أولي قال نبي نحريصة الصين تدلت وعينك وعينك ما قلت ناقص محمد الشيخ حمد أيضا ما حد كل هذا يو وحن يو دمر كوا حاكم دمر كي ما تشعلين وح كشك شنو وعور الله سوا يعني ما تحوس حد شيء حدا دمر كي لقد أقول ممكن يا ما درجتي فنانين تين ما درجتي ناق سوق كوتش تو وعلم يدور أرك تقولي يلا فنان للي وقرحة وحن ما درجتي تقولي يلا إن فنانين بين لين بين لين هاي تذكرين ودت وقفي عويا سوماليدا كرار نوي في عي صح كسر. والكا وح كل شيء يعني من كان مد أم بالله بق من تتقشيت قبو ما قالت على كسر شيء واحد لا نعسي. أهدوه يصور هالناس. صبر واحد كل شيء يعني واحد كل شيء هو تشوتشين هو تشوتشين هو تشوتشين. بليس كلا كسر جس كرا صار أرت بليس كسر. وحرين بالله بس وحرين خلاص. وأنا خلاص هالدونا أنا ورب ذنكو هيا. واي واي. okay nikaan soo qabanayaa ee waan ka hal doonaa dadka qaar waxay leeyeen nolido in barnaamijka blow okay waxaan soo qabanayaa hadaba een waxaan soo qabanayaa een soo qabanayaa nin isaguna magaran saayay nin durriida waan isaguna soo qabanayaa soo qabso een horta waxaan idin sheegayaa dadkani waa dad aan taariikh lahayn waa dad magaran saayay in langaba een oo ciilan markii dadku ciilan yihiin ee laangaabka yihiin waxa liyo waxay magaran saayay sameyn karaan ma jirto waxa liyo waxay sameyn karaan adeer ma jirto meel walbana waanu joognaa meel walbana adeer waxa weeye magaran saayay anaga gabadhana soo qabanaya gabadhaasan siinaya ee naagtan ilka badana wallahi billahi talaahi ma soo shaqo tagin wax badana way soo dirdirtay ha soo dhaw assalaamu alaykum aan arugu shalay baan ka hadlay een iyada ciida gala caynaya niimankooga iyo naagahoogaba waxaan idiin sheegay adiladii ugu weynee guska nimanka sog war adugu iga aamu anaa hadlaya iga aamu na allaa aabihii ku yaale huush yahay xaafajadii ayaan idinku celin doonaa wallaahi wallaahi dhilada oo maxay ahaday la dhahayo hodan cabdiraxmaan ee maxay ahaday gabdhaha garxaysis daraaddeed lagu caynayo ayaan idiin sheegayaa waa dhillo in nimanka dhan gisaskooga ma aragtay ayay soo cabirtay may fahantay mid walba intay cabirto ayaa maxay ahaday lagu dhaqlayayaa may fahantay waxaan sheegayaa qoladan kale oo gadabirsiga la sheegayo hooyadiin iyo huushtaatiinba wasaanaa idu wasa nacallaa hooyadiin ku yaal naagahooga iyo nimankooga inta qol ay lif ay samaysteen ayay waxay ku caayinayeen gabdhaha ciida gale oo maxayday sooqa qabanayeen may faantay uu dhahaya maxayday dhilooyin weeyaan gabdhaha garxasis iyo gabdhaha isaaqba ayay dhahayeen may kala qaadaynin nimanka uu hiilinayaa nacallaa aabihii ku yaalay dhiig malihidine wax habar jecelow nacalaa hooyadiin ku yaale maanta raashiqa saxaaq waa isku mid kala dilayo iyo kalala aagayo iyo kalala dagaalayo iyo kuwa la caynaya raashiqa saxaaq bay caynayeen wallaahi inaanan been ku sheegan ila oo hooyadayga qad cunug yaroo fataala oo guduudan ayaa dadka soo qaqabanayeen waxaan idiin sheegayaa dhillada dhuqbada ah ee iska masiibtada ah ee gusaska ragga cabirta ee mid walba intuu wasa ka dhaqaajiyo ee hodan cabdiraxmaan la dhahoy araa ku wasa hooyadaana dhila ahayd fakinka hargeysa ayay joogtay waru waan aqaanaa may fahantay nacallaa hooyadaa ku yaalay asalkaagii adigaaba laba nin isaga kaa dhaleen maxaabaad ka sheegi awlaadaada dhiladii ku dhashay wasa maxaad iga qaadi kartaa naag isaaqaa lahay naagtaad caynayseen iyo isaaqaad caynayseen midge oo midgaha gala jira anaa dadiida ka dhiga horta asalkiini gadabiirsiyow su-aal baan idin weydiiyey aabihiin awe bal kelmadaas iga soo qaba gadabiirsigow yaa gadabiirsiga la sheegayo hooy aabahood awe gadabiirsi miyaad aragtay shiikhii gadabiirsi awe bal ii sheega iyadaaba wecelaha nacallaa aabihii ku yaal markaad naagaha isaa qacaynayseen anigu daraad waan idula joogay waxaa ku jira qolkaas aad maxayda naagihiin dhilooyinka ah ee ilaa turkigii iyo talyaanigii lagu wasi jiray
هرجيسة فكين كي هرجيسة هذا عبد الرحمن هو يلا بابا لقوا وسجري عبد القيس بابا وسجري ما حد يالك لك الرادي نحن فنانين وعيال فنان بان هاي ما يفهمتي بالله يكون الشيء وصي هذا عبد الرحمن هاي نين إن سو محاي هذا نين قرحاتي سا نمانكو ما صادرين بالله يا نهر قيسة ويكا عقادة مارتا من نولان قيسة ويكا عقادة مارتا بالله يكون الشيء وصي أنا أكو قد حوصايا قبلها يساق العين يسي قبلها يساق ونمانك القلبيرسين تأصفر يساق وإنه هذا صواق بقبطان أنا وشلو واني دينركي ما يفهمتي لا الله هو يدك يا هو شيء هو شيء حفظ هذا يسق صورك حفظ هذا مركز أنك نلها الليسين أما قبلها ساق العين يسين حفظ هذا يسق صورك وذا يجي كذا بيرسنا وحنا إذا كبر هراه هل كو كي يبدي صار شيء هو يدي وصي إلا ناقبة هيك كذا بيرسية ناقبة إذا شيء هذا عبد الرحمن أي سيدي لقوه سي تركي يا تلياني يا إنجليزك أيال جوجوسي إن الله هو هذا كيال ما لك الغرق يجي أتكون درتين أضفك نبكى بالله ذي إذا الشيء كيال جوسك نبكى عبرتها جوسك نبكى أيال الله صادري كلهم بعدي دي شيء جاي نايا مرايك ما كله شو قال بالله ذي كده شو أنكو كده حوصلة هو يلا أنا فكر كهرجيسة أي عبد قيس كويس كتير ما يفهمتي وعيل بهاي عريقة قولي قاعد إسكت ده المات شيك سهل ما يرى صغير أنه معاي لكن أنا واحد كوهبا أبها عريقة قولي قاعد أيام حيث اللي ماني كوهبا ده الشيء أي كوه دلين ما يفهمت خوينا فاكين باي هاي نعلا هو يده كوي يالي مركز قبلها يساق عين يسيك يا وان كوكو ده حوصة لفان كوكو ده حوصة هرقيسان كوكو ده حوصة هوشي هوش تكالتير نعلا هو يده كوي يالي شرموتو شرموتة كده بيرسي والله ما تهتم قال لي إلا شو قلت وان وصلها لفان كو وصلها لا على بها كويال ما ما عتش في عيني والله موليدة وهدام بها كو شيء قال إلا ولحد الحال ما ناقة الله ضري وحوي ما مش كل يا تما قبلها الساق ودم عيني أنا شو قلت هو حفظ كمان حفظ شو الكور يا سو حفظ شمع وفق شفق شد شيء وحوح لسولو يستمي أهول ورحك الله أسرم باك هكا شكينا يدك على اللي باك هكا شكينا أروح أنا وحيي وانوغي والله I don't like مجعلي because أهول انتقال كي مركو داعي أهول ما تشوكتو أهول ما تشوكتو أي دهان مركاسان لما كي ساعد مسايم دي وحيي رادن أهول ما تشيفتين أهول ما تشيفتين حضر دي حاتي دايري سو ما تشيفتين تاريخ أصلا غير الخمر كيف وانقرت صح أنا إلهي درتي باك دفن بوياني فقش بهايين أروان قانا فرن بالدين شيء عبد هذا عبد الرحمن يا جوسك رجع عبر جوسك رجع عبر ما يفهمت كل ما بد محي هذا مال وبال وقوسة مركز بلوينكي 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 هوشتها إيه بيرسي أنا على بيك ويا المركز نجاه يساق عيني سين وقبلها قال حتى سد عيني سين أنا وش لوني دي لتشوف قال كاسنا وانكشر نمر جاي هاي ناقصة ناقصة بالله نما عن كواذ كل شيء جسيم إلى تين وحلا يرمي محاود بيه كان لبعض طبعا كنن أي محايد حل بال أي وضع وصل وين أدرتين ما يفهمته خويا ذا بابا عبد القيس وسجر ربع كل شيء جاي يا بابا يا ذا كل جاي قالن دي أنا كين الله كقاضي هاي أي هاي مركا قبلها إستاق مركا العين يسين والقرآن اسكو سميستان وانا عرقو تشوقي واللايف كان كتري بالذي دا الشكو يالي خوشي هوش تقلق نعلا قولك محلدا أنا وعنة بالذي كده شوص أنا السوق يا ما يفاتي السوق عرض موليدا وشاكنا نعرق كومة تالو موليدا وعرق شاكنا كومة تالو أنا كودي أنا رجع قراعي أنا وياي كسر ناقة هاسنا حطي أنا باك في لون الله ويدا بنبريش الشغل تجيني لو حقبت مركاي دك أي ذو بشيء أقبل عين وكان خويا ضي معانا الله يق قاضينا أنا بين دي شيء ما متيك قبل حين أول عاية طبعا ناقضة أدب إذا قيس سوق
سوكوب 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 يلا حنا قد بيرسي عيسى وعيسى إن الله فكوس وكذي قال ربعي ما يفيدوا بعدك تشوش لا عيسى قدم بعيني نعلى في كيال هوش هوش تكلتير بخدي هرجيسة عين ناجيه نكوس لقوس تري ما يفهمتي فكين كهرجيسة أيام هذا هذا عبد الرحمن لقوده راي بالله يكون الشيء وصي بالله يلك على درل مركب قوسا يو والله بالله واحد كوكو الوصا واحد كوكو الوصا كذا بيرسي أو كوكو الوصا كذا بيرسي بالله يكون الشيء كيالي مركب قبلها كذا حتشس عيني سي قبلها يساق هذا عيني سي إني مركب كذا بيرسيو بالله يد الشيء وكل كين فرعين بالله who cares نيوال با نيناتشير كيس كما تشان يا كم ده ناقه يساق انت ويرك هذا يا كم ده يا كم ده مقعدود الشيء مقعدود واروا ومحنه فتالو او يرقابن معركه القى عسله نبيل نبيل كلا رسمة ما نبيل ما نبيل ما كو كره او ما هي اهدي شر ملقيه ميلاس هذا نك انت ناقه صوت ايان انت ناقه ايان اي اي ده ناقه يساق ودلوي كون بني دي شيخه يا والله اساس ايدي ما أنت كورة حيس تلاقي ناقي ساقبا إذا الله الله يسر إذا الله إذا الشيء كويالي إذا الله حنا جسس كرجع عبرتا والله يقانا وهذا العبد الرحمن هو إذا نفكين كارجيسك إن يكين ترتي هذا العبد الرحمن أبي أقول لك أجا أي حاران لو كده راي حاران ما يفهم كلا ما نبى هو إذا هذا سوق الصدي هو إذا وصل هو شيء إلكا إلكا أمر كان إذا وصايو إلكا إلكا وأنا إلكا صار عيا إلا هوش بتيني بالله إذا دشكو يالي مركز قبلها يساق عيني يسي محايدة ليفك أيان يتكلو تري ناقيين أنت سوق بتيل أيان ذا يسي ناقاها يساق عاية نمكا حونا وحن يدي شيقة يا النبي وار دمانتو سراعي دمانتو دمانتو وفضري دمانتو وفضري خيتك ونقصو نقونا يا ونقصو نقونا يا ليفك واكاق مامضا واكاق إذا قايسو أي نو شيقة يا سوق باكو تراعي تطبع سو كل قرينا يه أجلس برعو ناقة هالشلة تقول لي وقع عيني إيه فيسبوك وكتيرة وناقة المادرة ضايع أنا كان العاي قبلها يساق بالعاي دمير بعنا الله هاي نعلى باكويال كان حنا أمير لا ضايو نعلى باكويال أنا كان العاي وناقة يساق بالعاي فيديو وان وان شير قريب أنا كان علي كوتها الله حتى سرع عسي خوش حتى سرع عسي بالله إحنا جسسك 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 نمكى ما حد عبرته إيه بين والبلغو الصو يا تلك يا تليان جوستي تري هو يلد بو ما حد فكين كهرجيسال جوستي تري أنا على هو يلد قبلها إذا قالوا واقب واقب خوش يا هاي هرجيسال كوجنح وصه هرجيسال أنا ذكوة سنة على هم تجنوا هم تجنوا حد رضي داهر سوهم تشيفتي وين سلق أنا هو شيء واحد كلا أول هاد كوكو قبل ويا بيرسقوا عن الكشكية تاريخ دودي تاريخ ده عن الكشكية والله بالله تالله ونقنا يوليين ورب يسي وضان عبد الله حسيد كيف أشياء واحد مركز يسي صعدانا ورب يسي وضان مركز يسي صعدانا ورب يسي وضان حاسد نبا وحي كقبان ما حدا دوسده معركه دد كو والله حش دوسده اي ما حدا يدرع اي دين على كامريان حاسد نبا وحي كقبان اوف محاوريا ور ما قدي بيرسي با ميش كو دوسه للي ليه فهمتي وانغرتي قرحت الى ها كادغي ما فهمتي قول اي قبني با كلي بالله شنو تبني ما هي بو wixii caawiso jawaabo dhanaagay haayeen dhamaantood wax rag bay isku sheegay laakiin naagay haayeen kaliye baan ku fulan wallahi imkan live ka live ka dambeeyay soo galaya fiidiyoyadan hayo dhan lagu qeyliyo xil oo dhan oo soo dhigay idinkana bal hooyadii intii dhilada hayd meel meeshay digaysaa arki doona meeshana way la joogaa francisca ragga ayo quality magacyadii noo lahayd ragga wax ay habla ayo naago maxay ahay dhiman ayaa maanta beeshaysa qaynayay waxa aynay gabdhaha garxajis gabdhaha garxajis waa gob gabdhaha garxajis maxaa fakirkii hargeysa laga ma keenin nacala hooyadin ku yaal hoodan cabdiraxmaan ayaana ku wasaaya dhiladii ku dhashay was nacala baha ku yaal soo kaxe ninka maxaa ninkaysa soomaanta kuma dirin nima gala biirisiya yaa
hargeysa hadaa timaadidna waa kugu dhexi wasaa dhiladii kugu dhashay wasa qaxbad iyo qaxbad kala jiri maanta waa inoo bilaabatay gedabiir tuubaatiin aabihiin iiga sheekeeya aabihiin aduuga halkuu ka yimid anuu shaqa saxaaq meeshu maxay ahday ku duugaye waan aqaanaaye naag baa dhasho oo la dhaho gedabiirsi aabo ma leh nacala aabihiin ku yaalay halkaa ka wad baa ku yidhi adigu aam anakaa dhaqaana dhilooyinka gadabiirsi garabkaagaan taagana garabkaagahadhow ad la socod doontaa ii sheegi doontaa liiska raggaas meeshay joogaan haddaanan ku garaacin wallaahi billahotallaahi yurub la isdhexeeliyeen mawliid layma idhaaban kuri barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynayaa wax yar kadib baan soo gelayaa la socda fiidiyoyadaan mar walba soo gelinayo naagtaa iyo waxa wacilladay wadato dhan waxa weeye wallaahi facebook inaan wada joogayn facebook anaa joogaya aniga anigu boqortooyaa joogaya ay iyo dhiladiina dhashaba wasay